كون كان أدمي جوجا قفك استاكر بدي سيو كسكي سو هلا ياهو دكوا كلامان هدي أتقولوا لاتو هلا بودن كشة فعلنت هذا كقعدو دكوا كلامان وش يقولون أكسن قاربا كهنا يه هك سو من دقي استي دكوا كلامان أنت سوا كفتن وانة مركن نكسر دواد حبنتي كلامان ور عبد الله واد برسنت هاي وعن كام مقدم أي الباب مسوا بر بس أحمد فجأة تعب قوم يستان كجيو والوساري أنا واحد صور ما أنا واحد يجيب حوا عيل إيو عجبر إيه لا فور بر وريه ورماش ده عجبركو أدون كأردن أيو كان عينيو سومالي ده أنا رشكت أيو إندونيسيا أيو قاري مده وينه هو قوي كوريا لا ده شيء اللورن ترى يوم ياك يلولم ناقتي دمية أوبريشن كافلوسي حقن يا حقن بإنتهى كم رشي سنتا نوكليركا سغاشن كليا او دولار بقات او اي كوديشي ناكتاس ناكتا سغاشن كديلك كوفليسي عقبر اي بلايه باس باوغي بلدوغاده براد مدحوينه سيلايو ابار ما كدحنيو وحانو سدي لدن با لوغي عافمات كليبا لغا خلا لليا ما غمل ينو دولار او سيستا كليدي برادر هرغيسا واخ كدحاي واراس عجيب وحنا لما سوتيد ويل يا غبر ارغلا او انوليالا ايا اسكو اروسي وانا كفرحه تلاواد اسانيغا اروس وين وانا اوديغا واخا سكاغا سي درن qaabka isku barteen markii hore ayaga suuqa dhaxdooda maraya ayay isku dhaceen raaliga oo wiil in dhalaanahay ana raaliga oo gabar in dhalaanahay waysteen qac meesha saaxubi jacayl ka bilowdo lix sano ayay jacayl jilayeen ka badan waas gursadeen marka kuwaas waxay ahaayeen qays iyo leela oo amoola ayay ahaayeen sidee isku jeclaayeen qays iyo leela shuma indhaha laga qabtay war walba ma shiidina boodari may ba ka duuganya batalaal waana berber baali ee uu war adeer reer bay dhabaatay adigu yaa ku baray batalaal iyo berbera iyo boodari waraagna arooska xabsi loo taxabay dad baqan xun oo qiyaanoolayaal ayay ahaayeen waliba nin naagtiisa waxay ku heshiyeen oday lacag leh inay qiyaanaan oo badarnoola kadib markii nolosha ay ku wareereen naagtii baa guursatay ninkii odayga badarnoolaha ahaa ninkiina malxiis uu noqday asagoo waliba gabar iska dhigaya xijaab iyo nasharan iskama dhigi jirno guriga la joogi jiray si aan loo fahmin odayga markuu maqan yahay oo shaqada jiro asna BBC la dhageysan jiray gabadha kadibna halkaas waxa ka dhashay shaki odaygii ku dhacay booliska oo telefoon u diro guriga ugu yimi wuxuu niri ma taqaniin waxaan ma nin ma sanaag iga fiiriya waan ikii madaxiiska hadaba dharka markii laga siibay booliska ka siibeena sharbaha ku yeel waa la yaabay jilbay si mariyeen sharbaas xabsigii qowdha sheegi jirna liintay ku cabeen maanta hadoo sharifkiisu dheeray feerahaaga tuurka ku yeel xawl la eg yaa kumadi war xisbi doonar taram oo kala ah oo soo galootiga nacab oo norway ka jira waxay ku baaqeen raysal wasaaraha soomaaliya cusub in dhalashada lagala laabto qoto qoto norway ku joogay markii soo hore yiraahdeen war doonar taram oo farmaajo baasaboorka lama laabane maxay ka rabaan raysal wasaaraha yaa jawaar iyo ka sii horreeyay may arkaan haddaba dhiga raysal wasaaraha warleen saddexda mas-uuliyiin dalka ugu sarreysa waa wada qurbajoog aaway awood qaybsigii meel weyn baa looga dhacay aawa dadkii daljoogta ahaa war adeer cunug yaro codkiisa fikadaa tahay qoraajoog iyo daljoog kana baro xaqa dad kale waa qoraajoogta adeer coldown inaan yar muuhayn inuu weyn buu ahaa maantana maxkamadiisaada lama qaadin oo dib baa looga celiyay jeelkii oo leedhiliinta ku cabadan dhiinankii baashe la odhan jirayna iyadoo maxkamaddu fasaxday jiray orod afarta albaabba ku furan yihiin ayay haddana dib jeelkii loogu celiyaada booliskaana saa sameeyay soomaalilanada war edkin iyona idimoogeen ba masleen oo ah muswariya war walmo oshiidina dawladda koonfur galbeed ma ertay gobolka bakool lan la ka caawiyo koromale meelan mar koromale abaarta dadka meelka ha suugahay dhaab un walka deersiyaana male go'do an waya ereen horey abaarta ka jirta dalka meel kasta ay saameysay gobolka budugna 11 qof ah uu geeriyooday abaarta iyo gaajada ka jirta meeshaas shalay kale 11 qof ah ugu dhimatay harad iyo gaajo horeyda war ma isaana madaxweyne xasan madaxweyne hirshabelle udurkii abdigaliin guda ku dhacay ba ku dhacay todobaatan xilibaana mooshin keenay la yiri xilka qaadisa adeero waxaan u maleeyaa xasan intoo keenayo dhan in la istaba dhigi rabo war ka sanay kuma oranay la sheekaysanayo wariya dagoonna madin maay dadka geerada maga aawdana ma ba ogne ba uun lay buroogan antiga ogaan musugdana aryaada waxaan ku waranno waxaan inaan nimbala boodahay nugu kala wada geedka habad kala ma ogeedeeno xoola tuuraatiina wariya tuuraan ilaahay ugu dambeysan arkay iska ilaali axmed deefaga taa isku qiyaamin adeer booba tuure snm tii baad ugu dambeysay warnimay oo qiyaarta geedka fadhisa waxaan ku xusan lahaa odagaan qaxada weyn la soomaaliya naga culiyo dhibkiisa waan dhibabe iga tagaa laga leeyahay mukhorana dafniri naga bari aloo ama dheeran loo hirin seen aray habsi jab leemina ilig waraabay giidan badal laga aamay waana hiri waydan noo dhaafoorjay allah ayaa ma dheeray kiin geeyay gabigiinaba habsiga ag finjo ku cabilaydan linta iska daayo war naga tagana ma wala baati madax laadin allah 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 all